وحقرت كامد كامدة بيلها الصومالية دي دقاق قبلها دا مدوقية قلقدودة ايا شير لوغو مقعدري ودا تشيغي اسل حساب تنكبيش قابانه وحا ايكويا شين مقالد عدادو كاسي او اكاقيب قلين وحقرت علمو الدين سياسيين قنع سطئي مسؤولين كلاه كلان كاو دارنا تبشوين كدنا سامي قيبسيق السياسة دي بيشان كل ايهين مامل قبلات كقل مدوق ايا شركان لغو فلقيي وحا اينا وحقرت كبيشان شيغين ان لغو الدلميي دور كي يكراس اي كلاهايين دولت قبلات كقل مدوق شركان او ساعدا قاتي كدب قار كميدا وحقرت كبيشان ايا الله الله ورباهين تا باشا وحن جونا عدادا حالتا الشرك ايا كدع عيهور كسل ترال وحدادا وحن سوي بالقبيل في القابلة وحكوت الشرع يعني أجلوها حلال دا هادا كسعو دا وفوت بالقلود يو سياسة دا هل كان وحن سواف قرن إن أمي دون حلال دا يو سياسة دا وحن نوغم مهم وحن باغينا وحن كان خدر بينا دادكين السياسيين تا dadkeena aqoonyahanka dadkeena odayaasha wixii hadda aan shirka ka soo qayb gelin inay qayb ka soo noqdaan arrintaasi ma ahan mid cid lagu turmayo laakiin waxay rabaan dhaliileen barada isdhaliileen qofku inuu isdhaliil bixiyo ayaa nidaamku ku toosan yahay kulanka iskugu yimaada waa mid sidaasa oo aayahooda ama qaab nafsu dagaal ha ahaato qaab dagaal ha ahaato أما قام ملوذي ها آهاتو أما قام سياسي دولت ها آهاتو إنه كبير تشدام هاشا مانتا وعاقفر مشير بيش الرجاء ونه اي كل يهين وآيه هو دي أدبوه دقاس قاوة تشريان وإن الله سعران ويقادان انت أصبح حرنا إن شاء الله أنك الأحصاني إلى دفكينا وحقارت كيبوني هنك يسياسيين تا haddii dalka joogaan haddii dawladda yihiin ma ay shirka ka soo qayb qaataan aan fulaa oo nagala maartay qayb qaataan oo aan ka wada tashanno ayaha naga iyo sharafta nada iyo karaamada nada intaasaan ugu yeerayna dadka maqan waxaan insha allahu tacaala la falanqeeyey oo la fiiriyey oo maaragta sida boorkaba ku qoran laga tashaday oo la isla eegay in ay jiraan arrimo maaragta u baahan in haddii ilaahay kuu roon yahay dib oogis lagu sameeyo oo ay ka mid tahay kaalinta siyaasadeed oo ay ku leedahay labada heer dowladood ay ku leedahay beeshu ay ka haysato ma wax ku beenbaa mase waa wax lagu xadgudbay waxaa ajendaha kale oo laysla soo qaaday ay tahay runtii dagaal dadku siyaabo kala duwan ay u arkayeen oo madaxweynihii soomaaliya uu iclaamiyey waan islahayn haddii ilaahay ma haya war uu soconayaa runtiina aanuga mahad celinay oo aanu ku taageersanayn madaxweynihii galmudug uu haddii ilaahay ma haya muujiyey inuu dagaalkaas diyaar u yahay oo la isugu yimid in aynaan sidii aan filaynay labada dowladood inay arrintaas u hagaan inayan u dhicinin oo ay noqotay khasaare ku soo laabta shacabkii madaxda ka ahaayeen sababka maarata shirkaas uu gabangalan yahay baaq kale waxaan duraynaa beerweynta gaabane oo ka mida beeraha faleebaan waxaan u duraynaa inay fadhiga koowaad oo maanta ka dhacay degmada cadaado dadkii dabada inay ka soo qayb galaan waxaa maanta magaalada cadaado naga furmay shir ay isugu imaanaado beerasha gaabane runtii shirkaasi noogu furmay si wanaagsan shirkaa uu sii socon doono maalmo oo runtii ay kasoo qayb geli doonaan siyaasiyiin iyo waxgarad iyo waxgaradka danba runtii shirkaan ku saabsan siyaasadda reer galmudug iyo heer federaal iyo xaaladda mutaqaana meesha dalalada runtii waxaan si fiican ugu furmay shirkaas oo runtii mutaqaanaa waxgaradku iyo dhammaan dhallinyarada iyo qoyaanadu qaybas guud ay kasoo qayb galeen shirkan sababaha keenay in la furo ama aan ka tashano ahaa inaan aragnay baahiyihii inii oo maqan taasoo sababta keentay xabacsanaan dhexdeena ku jirtay oo ay
مركز الأسبان إلى كتب عن رجالين إن الجاردون أهداف على عد أو مضى كاسم عن رجالين من الدار ونكسن وعن مستقبل كي تلافي عن كوالا قارنين إلى هين الجارسيو وحان آدي آدو فرحسنا هاي إن بيش قابني معنت أي سوي مريض وغشان كان الشدن أي هودة أي قدري مايا وليسيو كهيستا دينع أرادة أما دينع سياسة سي أقارن من نمو إيو وديتير أي كقارن هدفك إليهين ودوس عضان إن أي كتا الشدن أي هودة إيضا نمو دودة آدي آد بانغو فرحسنا هاي وعن سولو وين يا shirkan ay mid ka mid ah waxgaradka beelaha degan gobolada Mudug iyo Galgaduud ay ku yeesheen magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud ayaa ku soo aaday xilli toddobaad ka hor isku shaandheen lagu sameeyay golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug Haashim Umar Xasan Raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle Cadaado